rooyini mudanayaal assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu daawadayaal meel kasto aad joogtaan kusoo dhawaada war wixii dalka iyo dibadda caawa inaga soo gaadhay qodobada warka caawa ugu dar karo la daawadayaal waxay kala yihiin madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa guddoomiyey munaasabadda qodobka looga jaray dhakhtarka ciidanka qalabka sida looga magacdaray cumar xasan albashiir dalka suntar afrig waxaa la isku diyaarinayaa doorasho madaxtinimo ee dalkaasi ka qabsanaysa maalinta axadda lagu soo aaday daawadayaal kuwaas waxay ahaayeen qodobadii warka ugu dar karnaa iminkana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan bismillaahi raxmaani raxiim madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geele ayaa maanta guddoomiyey munaasabadda qodobka looga jaray dhakhtarka cusub ee ciidanka qalabka sida ee looga magac daray cumar xasan albashiir munaasabadda qodobka jarka dhakhtarkaasi waxa uu joogay madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda suudaan mudane bakri xasan saalax waa tan wariye maka cabdi oo faallada warkaasi si wanaagsan ugu soo diyaarisa kun oo waaweyn oo uu dal ku horumara ayaa jira waxbarasho halka aan ka gaadhnay waad ogtihiin maantana waxa aan u joognaa arrin weyn oo wax lagaga qabanayo rukunka labaad ee caafimaadka waxaan ku sugannahay dhakhtarka cusub ee uu madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geele uu iridaha u furayo oo ay maalgelintiisa leedahay dowladda suudaan madaxweynaha oo geed gaaban iyo geed dheer u fuulay oo finta ballanqaadkii uu qaaday ciidamada qalabka sida iyo xaasaskooga ayaa maanta rugoobay dhakhtarka cusub waxa uu ka dhashay gees kale xidhiirka wanaagsan ee jabuuti iyo suudaan munaasabada qodobka jarka dhakhtarkani cusub ee ciidamada qalabka sida markii uu soo gaadhay madaxweynaha jamhuuriyadda waxaa halkani si diiran ugu soo dhaweeyey wasiirka gaashaandhigga taliyaha sare ee ciidamada qalabka sida iyo weliba cutubyada kala duwan ee ciidamada qalabka sida dhawinta madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geele kadib waxaa halkaasi laga tumay muusiga astaanta calanka isaguna dowladda suudaan uga qayb galay xafladani madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi suudaan bakri saalax furitaanka dhakhtarkan cusub waxaa dhammaan xubnaha fuduulada xildhibaanada golaha baarlamaanka mas-uuliyiin sarsare danjareeyaasha dalalkan u saaxiibkana gaar ahaan jabuuti iyo suudaan ciidamada qalabka sida ayaa intaasi kadib halkaasi ka tumay meeso qaybka xiriirka laba wadan ee jabuuti iyo khartuum
زرع علينا waxaan xusid mudan in fanaanka Saalax Ibn Baadiya ee ku caanka ah geeska Afrika uu door biday in uu ka soo qayb galo munaasabada qodobka jarka dhaqtarkan cusub ee ciidamada qalabka sida ee ay maalgelisay dawladda Suudaan waxaan halkaasii uu ku soo bandhigay heeso ka xog waramaya isku duubnaanshaha labada dal ee walaalka ah oo wadaaga xidhiidh xaq dhaqaale ganacsi waxbarasho iyo diimeed intaba بيصح مريق نباي يا شباب نبيك معاي ما بيصح مريق نباي يا شباب نبيك معاي ما بيصح مريق نباي يا شباب oo ka kooban 130 sariirood iyo qaybo adeegyo caafimaad oo kala duwan waxaan ka hawlgeli doonaa dhakhaatiir ka socda dalalka aanu saaxiibka nahay iyo sidoo kale qaar ka mid ah ciidamada qalabka sida Maka Cabdi RTD dhaqtarka cusub ee Umar Xasan Axmed Albashir agaasimaha guud ee agaasinka dhexe ee xafiiska caafimaadka ciidanka qalabka sida Colonel Axmed Xasan Bulaale oo munaasabadaasi khudbad ka jeediyay ugu horeyn waxa uu tilmaamay in dhaqtarka cusub uu yahay mid ka jawaabaya dhammaan adeegyada caafimaad ee ciidanka qalabka dalkeena qalabka sida ee dalkeena iyo qoysaskooga intaba Colonelku waxa uu intaasi ku daray in dhaqtarkaasi cusub uu ku soo beegmay xarunta cusub ee agaasimka dhexe ee xafiiska qaabilsan caafimaadka ciidanka qalabka sida La réalisation de ce précieux projet hirgelinta mashruucan aadka muhiimka u ah ee kadib kulkii la dhigay dhagaxii koobaad 2008 ayaa ka turjumaya rabitaanka siyaasadda labada madaxweyne ee Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dalka Suudaan iyo taliska ciidamada qalabka sida oo uu taageero hagar la'aaneed la garab joogay wasiirka Gaashaandhiga madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa taageero u fidiyay agaasimka caafimaadka ciidamada qalabka sida tan iyo markii la aasaasay iyo mashruucyadii koobaad si loogu qalabeeyo ciidamadeena taageero caafimaad tayadeedu ay tahay mid aad u wanaagsan waxaa isla waaxdaasi caafimaad madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle sidoo kale bulshada u hirgashay adeegyo caafimaad oo heer sare ah oo tayadooduna ay tahay mid aad u wanaagsan waxaad maanta idin hor yaalla goob aad u casriyeysan oo xaq farsamo si heer sare ah loo qalabeeyay taasina waa midhi ka dhashay iskaashiga saaxiibtinimo iyo walaaltinimo intaba maanta iyo bariba waxay dhammaan dadku xasuusnaan doonaan in goobtan aadka u qalabaysan ee casriga ay ku qornaan doonto magaca walaaltinimada dowladdan walaalkii saaxiibka nahay intaba ee Suudaan waxaa sidoo kale ka turjumaysaa walaaltinimadan ee joogitaanka iyo hawlgalka caafimaadeed ee ay ka fulin doonaan dhakhaatiirta takhasuska oo ah ciidamo military oo ka socda dalka Suudaan kuwaasi oo khibradoodu ay tahay mid heer sare ah waxaa jirtay in dadka qaarkood aanay marnaba aaminsanayn hirgelinta mashruucan isla laakiin taliska ciidamada qalabka sida ayaa mashruucan xoogga saaray si maanta ciidamada qalabka sida ee dalku ay u helaan dhakhtar caafimaadeed oo heer sare ah waxaan aaminsanahay in hawshaasi loo igmaday sideedii aanu uga soo bixi doono waxaanan idinku ballan qaadaynaa in ciidamada qalabka sida iyo qoysaskooguba ay maanta laga bilaabo heli doonaan adeeg caafimaad oo tayeysan isla markaasina heer sare ah madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Suudaan mudane Bakri Xasan Saalax oo munaasabadaasi khudbad ka jeediyey waxa uu ka hadlay cilaaqaadka saaxiibtinimo ee u dhexeeya Suudaan iyo Jabuuti وأحييكم وأنقل لكم جميعا
مدحوينة كحيانك السودان وحاويري وغهورين مدانة مدحوينة وحاني لقدون تاسلان قالي وان كان سيدو عدقا ايو شعبك الجمهورية دي جبوتي مدحوينة الجمهورية دي السودان دكتور كاني عصب عمر حسن البشير لوغو مقعدري مانتا نوجو نقضب كتركيس وحاوية هاي مدانستان اوه علاقات كوناكسان كدحية جمهورية دي جبوتي اي جمهورية دي السودان مدحوينة كحيانك السودان وحاوط المامي إن هرجرين تمسوه عاد اسمها دكتور كعصب إمبراطوري وقصاب بجمحل حساسية أو أرق بس وعه هرجرين بوجيرة مثلا كلا بد الجمهورية دول ورالك آه دكتور كني وحوي هاي مد أيضا كي شعب الجمهورية بتشبوتي أسطورة بلنا يعني كهلان دمان أديجنا عافمان دمت الله ببحر ساسيو حي كذا طيب ولي علاقات كسيح ولي سنية لا بد الدلة ورالك آه مدحوينة كحيانك السودان وحاو الشاقي وإن كوح عافيماد وتخصص أو كلا الدوان وقصر الجمهورية دا السودان أي كهو القل الدونان دختار كان عصب سيدو كلا وحاو كهل لإن مدحوينة عمر حسن البشير والدلبي إن برسي وحبراشو ورنعي كلا الدوان وعافيماد وكو كي هاي لو فيديو أردي دارير جبوتي سيدو كلا مدحوينة كحيانك السودان وحاو الشاقي وإن تاسيو كدري إن دولة دا السودان أي جمهورية دا جبوتي وقدها قيسو بلاد بلاعران كدب مركي قولا لغا قاري بوري والبيرات كي هوري ايدهان كاق قدريف جمهورية دا جبوتي وعاي دور مهم وكولا دهاي او حسيد مدن بويري هورا امرين تا دانها دلال كعربان يدون دا اسلام كا تاس وحا سوري قريسي بوري قوبت استراتيجيين اي كتالو وحانا جمهورية دا جبوتي اي سكال يلابها اي سور دويسو ومرتا قريسي بدكا قحوتيقا اه وحانا وقودن بيي قحوتيقا كسو براكا عاي دقالة هادا كسو دالك يبن جبوتي وحايو حبينكا تحايو اسباحيسوغا عربايدا كردنكا كوحاها حوتيينتا اي كسو غدشيدا حكومة دا شرعيقا اي مدحويني عبد الرب ومنصور هادي او مد حسيد مدن رجل الوزراء جمهورية دا مدن عبد القادر كامل محمد ومناسبة دا سي خطبتك الجيدي وحاو الشيقي ان دختار كاني عصوب وكردشي والالتين مدى هير كسرايا اي كرد حيسا جمهورية دا جبوتي اي جمهورية دا سودان يسعدني أن أرحب باسمي وباسم جميع أعضاء الحكومة والشعب الجبوتي بفخامة وهرين وحان كفر أحسن حين مقا عيقا قار كاك حكومة دايو كشعب جمهورية دا جبوتي أن كسور دوية مدحوينة كحيقين كجمهورية دا نوالال كنهاي سودان مدن بكري حسن صالح يحملها حكومة دا سودان بوقشة داني كوهيليا مناسبة أن قضب كوغتشارين ورختار كعصب وحايكة ترجميسا دادالك حكومة دو أي أغتشرتو هرومركا يقبو عدالكينا أي أغرموتك كيهي بدحوينها الجمهورية دو أنيقا وفرصة داني كفايدي سنية وحان فرحادا لسوكو بيكارن إيه إنان كاقيب قاتو حفرة داني لغودة قاتشين ورختار كعصب إيه ميلاتري وأهمدكو قلبيسا دمان أقابيادا عافي بعدك دكتور كريم عصب وحوي هاي هاي أدمان حبنان أو قابل صلا صعود كأي دريال كعافيمات كان دمان عندما قلب كسيدا دلك أي قيسس كوجا وعن هالكني مهنق عن سوكو بكرن أوجي جنية حكومة دا يا شعب جا أنو ولا لك النهاية جمهورية دا السودان إسكاش جا أنو لو ذاك نوحة أو ما أنت دليلي بس مها دكتور كريم أي قلب كيسة إنتا سيكدب مدحوينها الجمهورية دا مدن إسماعيل عمر جيلي مدحوينها كحيانك الجمهورية دا عنو شغلقا نهاي السودان مدن بكري حسن صالح وحاي سودا جيره وقضب كاوغة جرين نختار كعصوبة عيدا كقلب كسيدا بريزيدو عمر حسن البشير اللوغو مقعدري مدحوينها الجمهورية دا مدحوينها كحيانك الجمهورية دا السودان وحاي بوغدان قيبها كالدوان نختار كاسيو ككوبية هاي دختار كان عصب وحا وأودن دمان أديجا عافيمات إيو قلبيدا أي كوها وقلان رخاتيرتو وحلوي هاي مدى كذا شيء علاقات كا وناكسين إيو دحايا لابد دل إيو ورالك أه سيدو كلا وحا إنتا سي دختار كا أودير أو لابد تلقى لي كوحكا سعوتا وعافيمات وكا سعوتا جمهورية دان ورالك النهاي سودان كواسيو وكوها وقلي دونا دختار كا بريجدو عمر حسن البشير دكتور كاني عصب وحاوي هاي نوفو تروع مركا لغا حالو ندامي دا عالم كا اويا لا دكتورا دا وحانا لوغو تلا قلائين وقاعدة بقول إيا لباتان أصاريرون سودو كلا دكتور كاني وحا بربر تاغن ووليا هاي فرمسيو دا لوغو تلا قلائي إن دوويا كاي كا قاطان دادكا دكتور كا كجرا إياكوا كلا سوا بوقر إياك إسولا مناسبة دا دكتور كاسي
مسؤولين تأيداً كأقرب كسيدة أيام مدحوينها الجمهورية دا هي مدحوينها كحجرين كالجمهورية دا أنه ورالك النهاية السودان معنا بلير كسيي طيبها كالدول إذا اختار كاسي أديك دا اللوغو تلقلي إن بلشدو أي كهرشو madaxweynaha jamhuuriyadda mudan ismaaciil cumar geel oo munaasabadda gabagabadii aanu wareys la yeelanay ayaa waxa uu xusay ahamiyadda dhaqtarkaasi ugu fadhiga jamhuuriyadda jabuuti gaar ahaan ciidanka qalabka sida iyo qoysaskooga president geel waxa uu yiri cilmigu uu socdaa yacni horumar kolka dadkii cuduradii way sii bateen soomaa kolba intii lagu biirin karo unbaa lagu biirinayaa laakiin kani waa ku muhiim u ah ciidanada ciidanada ayuu muhiim u yahay meedaanka hadday wax ku noqdaan yani meel yani aana dibadna la geyn karin waxay u baahan yihiin ciidanku iyo xaasaskiisa iyo kuwii howlgaboobay intuba waxay u baahan yihiin cilaaj iyo dawo iyo ka warhayn ayay u baahan yihiin maantana ciidanku inuu alaabtiisa haddee noo xajiyo ayaan weydiisanayna madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geelle ayaa isla maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda suudaan mudane bakri xasan saalax kulankaasi waxaa ka qayb qaatay wafdiga xukuumadda suudaan ee booqashada ku wehelinaya madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda suudaan kulankaasi oo jawi heesara u dhacay labada dhinac waxa ay ka wada hadleen cilaaqaadka wanaagsan ee taariikhiga ee u dhexeeya jamhuuriyadda jabuuti iyo jamhuuriyadda suudaan sidoo kale labada dhinac waxay isla soo qaadeen xoojinta iskaashiga dhaqaale ee ganacsi waxbarasho iyo dhaqan bulsho ee labada dal madaxweynaha jamhuuriyadda iyo madaxweyne ku-xigeenka suudaan waxaa kaloo ay ka wada xaajoodeen xaaladda guud ee degmada gaar ahaan dagaalada ka socda dalka yeman iyo hore uumarka amniga jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya madaxweyne ku-xigeenka suudaan ayaa kulankaasi jamhuuriyadda jabuuti ku ammaanay sida wanaagsan ee ay usoo dhaweysay qaxootiga farabadan ee kasoo barakacay dagaalada ka socda dalka yeman macadka daraasaadka diblomaasiyadda waxaa maanta ka qabsoomay munaasibad lagu gudoonsiinayay shahaadooyin dhalintii ka faa'iidaystay aqoonkororsi looga hadlayay hore umarinta jabuuti munaasibadaasi lagu soo xiray tababarkaasi waxaa gudoomiyey xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda waxaana ka qayb qaatay mas-uuliyiinta wasaaraddaasi tababarkaasi ayaa qayb ka ah dadaalka wasaaradda ugu jirto tababarada ku aadan ka waranka goobta istaraatiijiyadeed ee dalkeenu ku yaallo taasi oo ah mid suuragelinaysa hore umar dhaqaale wararka sboortiga ee caawan daawadayaal waxaa ka mid ah xogeynta dowladda ee dhalinta iyo ciyaaraha ayaa ku guda jirta isku diyaarinta qaybta finaalka ee ciyaaraha loogu talagalay dhalinta ciyaaraha jeena sunugu waxaa hormuud ka ah madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geelle waxaana maalinta berri ee bilaabmi doonta qaybta finaalka ee ciyaarahaasi kulankaasi waxaa iskugu yimid dhammaan dhalinta ku xidhan xogeynta dowladda ee dhalinta ciyaaraha waxaana looga waramay sida laysugu diyaarinayo qaybtani finaalka ee ciyaaraha jeena sonoga sidoo kale kulankaasi oo ka dhacay garoonka president guleed waxaa dhalinta la gudoonsiiyey agabyada kala duwan ee loogu talagalay ciyaaraha jeena sonoga oo mar kastana presidentka dalka republic ismaaciil cumar geelle garab jooga ayaan nahay maanta benevola halka waxaan iskugu yimidnay maanta benevola tout le quartier de angela sitsid angela belbela carton ler karsed haddaan nahay karsed bis marka halka waxaan maanta ku gargaarinaa benevola
waxaan jeenaska benevolagaan ahay sidoo waxaan salaamayaa sidada kaxtisis oo direktorkayga leeyahay farxan xasan jaamac waka waxaan salaamayaa ciyaalka dalyanta benevolaga midna waxaan leeyahay shukran jaziila san loo gacan qabtay ee madaxweynuhu ku maatsan yahay sa in ka si badan baan u sii shukrinaynaa wararka qaaradana daawadayaasha shacabiga dalka Suudaan Afrika ayaa isku diyaarinaya wareega labaad ee doorashada madaxtinimo ee dalkaasi ka dhacaysay sidoo kale doorashada baarlamaanka ee dalkaasi wareega labaad ee doorashada madaxtinimo ee dalkaasi waxa ay u tartamaya laba musharax oo horey u soo ahaa ra'iisul wasaareyaal guddiga doorashooyinka ee dalkaasi ayaa sheegay inay si wanaagsan isugu diyaariyeen habsamida doorashadaas oo ku beegan maalinta axadda ee nagu soo aadan bagayal wanaagaynta war wixii dalka iyo dibadda laga soo gaarintan warkan ku kulmi doono waxaan ku dhaafnaa nabadgelyo iyo macnaheeda